daawadayaal abaarta iyo dhibaatada deegaanka Soomaalida ka jirta gaar ahaan degmada Fiiq halkani waa magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar waxaad u jeedaan geel aad fara badan oo aan dhex socdo isla markaana baadiyihii iyo dhulkii uu daaqi jiray daaq iyo biyo intaba ka waayay wax nacfiyo kolkii baadiyihii looga waayay ayaa magaalada Fiiqeed lagu soo xareeyay gudaheeda si waxa weeye magaalada uu bal nacfi looga dayo oo qodaxtool iyo geedaha yaryar ee geedaha geedindiyada iyo kuwa mirmiriga ee xaafaduhu harsadaan ayuu hadda geelani ayuu laaclaacaa oo weliba ayna xaafaduhuna u ogolayn waad u jeedaan dhibaatada iyo abaarta iyo oonka iyo rafaadka geelan ka muuqda waxaa la jooga geela ninkaas aad u jeedaan ee halkaas soo socda magaaladii Fiiqeed ayuu geelu dhex socdaa miyigii wax nacfiya oo daaq wuxuu daaqiyo wuxuu cuniyo wuxuu cabatoona uu ka waayay ilaahayow abaarta naga soo jebi aamiin adeer soo dhawow wariyaa magacaa magacaaga ii sheeg waxa weeye khadar baa lagu yidhahdaa geelan oonka iyo gaajadu ka muuqata maadaa la joogay haye xaggayga soo dhowro xaggeed geela ka keentay hadda haye misiguu ka yimid misigii iyo dhulkii baadiyaha nacfi iyo wuxuu gooyi iyo daaqba uu ka waayay haye eega marka maxaad u baahnaan lahaydeen oo dawladda wax mucaawina ama ka hesheen haye marka magaalada hadda halkaynu joogno soo ma garanaysa meeshay tahay magaalada maxaad eega kala soo doontood ugu soo dhaxarisay waxaan ugu soo kaxaynay bal inay magaalada dhaanto oo maanta qodaxtoosh iyo bal inuu wax ka helo iyo geedaha xaafaduhu harsadaan waan gartay saasaan ugu soo kaxaynay maxaad codsan lahayd cid kasta oo waxa weeye ku soo gargaari karta ku soo caawin karta maxaad ka codsan lahayd hadda codsan lahayd waan jabnay oo waan baaba'nay ilaahay inuu maganaysaay geejira hadda aad u rafaadsan yahay geejirana weligii yaalahay waana haye haye aad baan soo rafaadnay haye meelo badan baan ka dacwoonay oo adigu waxba maanaan arag haye wax nacfi idin siiya maydaan arag haye meelo badan baa laga dacwooday oo wax ku soo socda lama arag haye aad baan ugu rayn lahay wax noo dacwoodo maganaysaay noo nax waan gartay aad iyo aad baad mahadsan tahay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa roob khayr qaba oo barakaysan oo dad iyo dunyaba aan ku noolaanay inuu ilaahayna siiyo magaalo iyo miyiba roobka waa loo baahan yahay ilaahay barya ilaahay miyi iyo magaalaba ilaahayna aan barino weeyaan oo abaarta ilaahay si uu inooga saaro aynu ilaahay weydiisano roob khayr qaba